dadka ku nool xariyaha dhandhaab ayaa waxa isku soo bixin oo la ay ku nadiifinayaan wadooyinka si ay uga hortagaan wasaqda iyo waliba nadaafad darrada ka dhalan ka dhax xilliga lagu jiro roobabka sidoo warbixinta warkaan inoogu soo diray wariyahaana maxamuud aweys maxamuud ololahan nadaafadeed ee isku soo bixin bulshada ku nool deegaanka dhadhaabna lagu nadiifinayay goobaha wadooyinka ee deegaanka dhadhaabna si looga hortago cudurada isla markaana ka dhalan kara wadooyinkaas wasaqda dhaxteedsan haddaba waxaa isku soo bixin bulshada qaybaheeda kala duwan ee iyagu ku nool deegaankaasi dhadhaab iyadoona ay sidoo kalena ka qayb qaadanayeen hay-adaha samafalka ee iyagu ka howlgalaan deegaanka dhadhaab iyo weliba xeryaha qaxootiga ee dhadhaab haddaba mar aan howlo shaqa halkaasi aan ku gaaray ayaan waxaan la kulmay dadkii ka qayb qaadanayeen ololaha nadaafadeeda kana iyadoo warbaahinta ay u sheegeen in olola nadaafadeedkan uu yahay mid iskaa ah laguna nadiifinayay wadooyinka deegaanka dhadhaab iyadoo dhanka kalena ay sheegeen inuu yahay nadaafadda mid mar weliba loo baahan karaa waa kuwan qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlayay adiga waxaa hadaladooda ka mid ahaa xafiiska sub countiga iyo xafiiska dowladda waxaan maanta meeshan maaratay farax aad ugu muujinaynaa dadka meeshan isku yimaaday sifa ay uga qayb qaataan nadaafadda dantooda waxaa mahad khaas ahaan aan meesha ku celinaya xafiiska countiga iyo UNHCR khaas ahaan ninkii hay-adda UNHCR u yar mr axmed baabaafaal oo kaalin weyn ka qaatay horumarka iyo caawinta bulshada magacayga waa ruun cabdifaarax waxaana jilida sub county waxaan maanta halkan taaganahay inaan nadiifino magaalada wasaqda taallo siba weliba meelaha wadooyinkii in laga saaro wasaqda waa meesha lagu talagalay la geeyo waxaa jirtaa meel dastabaanta oo qashinka lagu daadiyo ooy qoday dowladda countiga meesha xoogaa magaalada ka yar durqsan tahay uma dhabo magaalada waxaa dadkii ku qallifaysaa marka wasaqdi ku daadiyaan wadooyinka haddii laakiin wasaqdi meel lagu xakameeyo la helayo oo lagu qaado ama lagu astro la helayo way fiicnaan lahayd laakiin malaha ma mahadsantihiin dhadhaab saa usoo baxdeen annaka red cross annaga bulshada baan la shaqaynaa idinku baan ka mid nahay siday maaragtay usoo baxeen maaragtay sub county xafiiska UNHCR hay-adaha dhan saa usoo baxeen laakiin muhiimadu waxaa waaye bulshada oo aqoonsatay soo baxday soo bixisay nin walba mufdan uu leeyahay sama mashquul uu leeyahay reer buu leeyahay caruur buu leeyahay laakiin maanta waxaan iskugu soo baxnaa iyadoo maalin shaqo la joogay inaan isku imaana aan dhahanno bal nadaafaddeenne annagoo islaanayaan bal wax ka bedelna soo ma supporting in terms of logistics providing also contributing in the refreshment contributing in providing also some of our staff and our crews participating in the exercise and also mobilizing the community si kastaba ha ahaatee waa markii ugu horreysay dadka deegaanka dhadhaab iyo hay-adaha samafalka ay iskugu soo baxaan wadooyinka deegaanka dhadhaab si isla markaana uga qayb qaataan nadiifinta wadooyinka deegaankaasi dhadhaaba maxamuud aweys maxamuud daacad muqbaahiyaha t v ga caalamiya somali cable xeryaha qaxootiga dhadhaab kenya gobolka waqooyi bare